madaxweynaha Soomaaliland markii soo gaaray magaalada Burco waxa soo dhaweyntiisa ka qayb qaadanayay bulshada gobolka Togdheer maamulka masuuliyiinta iyo guud ahaan dadweynaha kala duwan kuwaasi oo si diirran madaxweynaha ugu soo dhaweeyay deegaanka Karasharka ee gobolka Togdheer madaxweynaha loo soo gelbiyay gudaha magaalada Burco kana qayb galay munaasabada qalin jabinta jaamacadda Burco waxa uu halkaasii ka cadeeyay hadal madmadow geliyay heshiiskii sirdhiga military ee dawladda Imaaraadku ka sameysanaysay Soomaaliland waa dhawayn xaaseed waxaan soo aragnay oo tagay qolada Afdabey waynaga airseenay airbase ciidamada ah si wacan bay u dhiseen wuu dhayahay heshiiskii aan la galay ee shalay tan ka ah waa sidiisii waa basekii sida aan u seenay wuu yaalay wax iska bedelin waxaan noqon kula doonay oo dowladahan aan u soo jeedin tagadii waalas waana la kordhinaya waana sii weynaanaysa halkee la marinayaa waxa aad dekadda lagu soo rogay miisaanka badan magaaladii dekadda waa in tareen loo dhisaa oo tareen u gudbiya halka la doonayo in la geeyo ama waa wadooyin waaweyn oo gaadi waaweyn mar loo sameeyaa marka waxaan helay fikraddii mid ka dhow daroon aan islaayo waa ka Afrika ugu weyn baa la dhisay adduunka oo dhan ciidamada iyo shicibku oo isticmaalaan garoonada marka laga maari maayo noqotay in garoonkii loo isticmaalo sibil ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah uu noqdo international airport isla markaana marka u baahdaan ciidamada ciidamadu waa isticmaali karaan geesta kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliland ka hadlay arinta gobolka Sanaage iyo sida ay u dhibayso xaaladda ka taagan waddanka waynu isugu tageen mar labaad ilaahayna waa taala saareena xagga iyaga xukuumad ahaan anagaba waxaan ka balan qaadayaa wax alle waxay anagu aanu qaban karno ee qaranka sharci musu inta la sharci karo inta la gudbi karo xilka masaare waxa weyn dadka isku hayna hadday laba koox aad qabtaan aqlu ma aha inaad midna ku dilaanto midna waxay urumiso taa waa isku leh xaqma waxaan ku dilaana wax alle waxay xagga fududayna ee aan qaranka wuxuu dhimana ama aan dhibaato kale nagu abuurayo inaanu aqbalaabaan uma doonan maanta meel lagu sheegayna wixii sa qaran naga qabsada qaranka daa gudbana waynu isugu tagaynaa si aan u xalilayno nabad aniga u jecel maanta intiina halkaa fadhida arrintaas xanuunkay ku ahayso waa yaryahay aniga iyo inaka ani rag lamida kaga haysa maanta waxay ahayd oo nacasnimo nagu ah oo inagu wada ah maanta waxay marka halka la fadhiya laydaada halkankii waxa soo maray hebel hebel inuu axmed basalaabe axmed barino joogaabay ahayd waa nacasnimana saaran dhammaanteed inuu wax khudbadan maanta wax ka qaataa ahaydso yaa udi waa khilaaf dhexdeena kiiga maqnaa laabaha maanta mar cala soo galaysa inay kaan baahay labadooda madaxay kaga dhacday labadooda way ka nool yihiin inay kaan maqdaan ma ahayn annaga tan dhibaysa waa taa in la bogsiiyo iyo dhalinyarada waxaa maqashay ee maskaxdu u tarmataas tahay inaanu ka saarno maxamed mataan gabalax maxamed mooto sahan tv burco